shinnidu waa mid ka mid ah noolaha mucjisada leh ee eebba ku abuuray dunida, soona saarta malabka aynu manaafacaadsanno caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba. Badiiba malabkeeda ayaad ku aragtaa suuqyada, balse dhaqashadeeda iyo xanaanaynteeda ayaa kaga baahan xirfad gooni ah. Halkani waa duleedka deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Rag ayaa ku dhaqda shinnida qaybna ka ah shirkadda Wadani ee soo saarta malab saafi ah, kadibna u iibgeysa suuqyada dalka. Maxamuud Faarax Beldaace waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Wadani ee soo saarta malabka shinnida. Waxa uuna nooga warbixinayaa habka ay u shaqeyso shirkaddani. Mashruucan waxaan bilownay 2013 baan bilownay. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa, waxaa mashruuc abuuray rag dhowr ah oo dhaqaale isku darsaday. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa shirkadda malabka ee Wadani. Waxaa la abuuray 2013 intii ka dambeysana waxaa lagu abuuray gobolka Bari, gaar ahaan eriyada Karkaarka la yidhaahdo. Adduunka shinnida waxaa lagu xanaaneeyaa meelaha beeraha ah oo adduunka waxay leedahay beero fara badan oo xiriirsan oo intaasoo 11 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir ama dhul iska hawada ah oo daa'iman roob leh oo cagaaran. Laakiin maadaama innaga dhulkeennu uu yahay dhul safaana ah oo qalalan, waxaanu u dooranay meelaha ay iyadu sida dabiiciga ah ugu nooshahay inaan ku dhaqno. Muddo bil ah ayay qaataa in shinnida la xanaaneynaya ay soo saarto malab, balse xanaaneynteeda koor waxaa laga maraa hawshan. Shinnidu horta marka hore, marka aad rabto inaad xanaaneysato, waa inaad buuraha ka doontaa markaa oo soo qabsataa, godad degsataa iyo guryo u samaysataa. Markaa kadib shaqadaada halka ayaa ka wadan kartaa iyo la socon kartaa waxa ay ku samaynayso, sida ay u shaqaynayso, deegaanka waxay ka hesho, waxa ay dhigto. Sanduuqyada aad ujeedaan baa hoygeedii weeye. Marka hore bahasha maamulkeedu waa inay boqor leedahay, waa inuu boqor ku shaqaynayo, iyo iyadu waa inay deegaanka ka shaqayso oo wax kaaga samayn karto, kasoo saari karto, ka hesho. Marka waxaa kaloo jira in cadow yaryar baa jira laga ilaasho, sida quraanyada oo kale, garanaysaa, dibir oo kale cuna, oo cadowga inaad kala socotid. Wax soo saarka malabka shinnida ee shirkadda Wadani waxaa loo iibgeeyaa qayb ka mid ah gobollada dalka, waana il dhaqaale oo shaqo abuur u noqon karta muwaadiniinta dalka. Xasan Maxamuud, Waabir Xasan Kayd, Shabeelle TV, Boosaaso.